duulaankii lagu doonayay in lagu dumiyo kacbada. Qisada asxaabul fiil. Abraha waxa uu ahaa nin xabashiya oo guddoomiye ka ahaa waddanka Yemen. Waxa uu xaasidnimo u hayay carabta iyo kacbada sharafta leh. Kadibna waxa uu isku dayay inuu dadka ka leexiyo xajka magaalada Makka. Sidaa darteed waxa uu dhisay kaniisad weyn oo aan hore loo arag, waana uu qurxiyey. Abraha waxa uu u diray warfidayaal boqorkii xabashida, kuwaasoo ugu bishaareeyay inuu dhisay kaniisad aan hore loo arkin si ay dadka ugu soo xajiyaan. Waxa ogeysiis loo diray magaalooyinka uu ka talinayay si loo siyaarto kaniisaddaasi. Carabtii ayaa ka caroota arrintaas, una fahantay in lagu cayaarayo muqadasaadkooda. Waxaa la sheegaa in nin carbeed ay qaaday caadifadii, kadibna uu galay kaniisaddii uuna ku dhexaajooday meeshii loogu talagalay in dadku ay siyaartaan. Arrintaasi markii ay gaartay Abraha, ayuu go'aansaday inuu burburiyo kacbada. Abraha iyo ciidan hubaysan oo uu wato ayaa soo baxay si loo dumiyo kacbada sharafta leh. Carabtii ayaa maqashay in Abraha ku soo socdo magaalada Makka. Kadibna waxaa ka hor yimid mid ka mid a boqoradii reer Yemen oo la dhaho Duunafar. Hase ahaatee waa laga xoog batay, waana la qafaashay. Abraha iyo ciidankiisii waxa ay gaareen dhulka reer Qadcam. Waxaa ka hor yimid oo la dagaalamay reer Qadcam oo uu hogaaminayay nin la dhaho Nufayl ibnu Xabiib, balse isagana waa laga awood batay, waana la xiray. Abraha socodkiisii isaga oo sii wata waxa uu gaaray reer Thaqif oo deganaa magaalada Daa'if. Waxaa reer Thaqif gashay cabsi, kadibna waa isdhiibeen iyagoo muujinaya cudur daarro. Reer Thaqif waxay ku dareen ciidamadii Abraha nin Abraha tusiya waddada loo maro magaalada Makka, waxaana ninkaasi la dhihi jiray Abu Ruqal. Abraha iyo ciidankiisii markii u dhowaadeen magaalada Makka ayuu geeriyooday Abu Ruqal. Waagii dambe carabtu dhagax ayay la dhici jireen xabaasha Abu Ruqal, maadaama uu ahaa ninkii tusay Abraha dariiqa magaalada barakaysan ee Makka. Ciidankii waxay degeen meel la dhaho Maqmas, Abrahana wuxuu magaalada Makka u diray nin la dhaho Al Aswad si loo sahmiyo magaalada. Markii uu magaaladii galay ayuu dhacay 200 oo geel ah oo uu lahaa sayidkii reer Quraysheed ee Cabdimudallib. Geelii waxaa loo keenay Abraha, kadibna wuxuu diray nin kale oo la dhaho Xanaada. Wuxuu galay magaaladii, wuxuuna la kulmay madax dhaqameedkii magaalada isagoo u sheegay inaysan dagaal ama in dhigdaato aanay u iman halkan, ee keliya u yimaadeen inay dumiyaan kacbada. Cabdimudallib waxa uu u tegay Abraha, isna waa uu sharfay. Abraha kursiga uu ku fadhiyey ayuu uga kacay si uu u sharfo sayidka reer Quraysheed ee Cabdimudallib. Abraha ayaa weydiiyey waxa uu doonayo Cabdimudallib, waxa uuna ku jawaabay inuu rabo xoolihii laga soo dhacay. Abraha ayaa la yaabay ninkan geela ka hadlaya, kacbada uu dumin rabana aan ka hadlayn. Cabdimudallib waxa uu yidhi, anigu waxaan leeyahay geelayga, kacbaduna Rabbi ilaaliya ayay leedahay. Cabdimudallib geeli ayaa loo soo celiyey, kadibna qoomkiisii ayuu ku noqday, una sheegay inay ka baxaan magaalada. Dadkiina waxay u ordeen dhanka buurta. Abraha iyo ciidankiisii waxay u ruuqansadeen dhanka kacbada. Ciidanka Abraha waxay wateen maroodi loogu talagalay in lagu dumiyo kacbada. Kacbada sharafta leh waxaa dhisay Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii Nabi Ismaaciil calayhi salaam, waana beytkii ugu horreeyey ee loo dhisay dadka si ay Ilaahay keligii ugu caabudaan. Abraha iyo ciidankiisa oo kibir iyo islaweyne ay ka muuqato waxaa ka go'need inay dumiyaan kacbada sharafta leh. Nufayl oo ku jiray gacanta ciidanka Abraha ayaa maroodigii la hadlay, kuna yiri, dib u noqo maroodiyow. Kadibna Nufayl waa uu baxsaday, waxa uuna galay buuraha. Abraha iyo ciidankiisii waxaa la yaab ku noqotay in maroodigii diiday inuu u kaco dhanka kacbada. Hadday isku dayaan inay u kaxeeyaan dhanka Sham, Yemen ama dhanka bariba, maroodigu waa u dhaqaaqayaa. Hase ahaatee dhanka kacbada waa uu diiday. Muddo kadib ayaa cirka mugdi isku beddelay, mise waa kooxo shimbira ah oo afka ku wata dhagxaan naar ah, kuna tuuraya ciidankii Abraha korkooda. Ciidankii waxay noqdeen wax halaagsamay oo shimbirihii dhagxaanta watay ay halaageen iyo kuwa nafla caarigii firdhaday. تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ
ninkii Abraha ahaa waxaa ku dhacay dhagxaantii shimbiraha waxaana kala daatay jirkiisii sidaas ayuuna ku dhintay Allah ayaa halaagay Abraha iyo ciidankiisii waxa uuna difaacay beedkiisa Allah subhanahu wa ta'ala qisadooda waxa uu ku sheegay suuratul fil sanadkaasi Allah halaagay asxaabtii maroodiga waxaa loo bixiyay sanadkii maroodiga ama aamul fil waxaana dhashay isla sanadkaasi nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arabtii quraaysheed markii Allah badbaadiyay beedkiisii xaramka waxa uu sii kordhay sharaf iyo karaamo iyo weynayn la weynaynayo dadka degan magaalada Makkah iyo cidda xukuntaba